waxaan rajayn doonnaa in ay muslimiinta midoobaan sida uu sheegay madaxweynaha dalka Soomaaliya oo heshiis ah oo midaysan adduunka kalena la heshiis ah waa in la helaa buu yiri shacaarkiisa saas buu ahaa maalku dhega kaas haddii la qaato ay dadku midoobaan dhibankan waxba uma suuroobi karaan misaal baan idiin sheegaya Soomaaliland hadda waa tan oo nagama dheera hal shay waa laga fulin waayey mise ma hal shay waa laga fulin waayey limaada dadka isku duuban kan geel jiraha iyo kan ganacsiga iyo maamada guriga joogto qof walba waxa uu arko uu dareen geliya ayuu soo sheegaya waxba waa laga sameyn waayey intaas oo kale runtii wax iyo ka badan baa la sameyn karaa marka hore horta midnimada in la soo ceshado si loo wajaho waxaan meesha ka jiro